koonfur galbeed 5 xubnood ayaa maanta loo doortay inay ka mid noqdaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ka sokow xididnimada inta badan xubnahaasi kala dhaxaysa lafta gareen waxaa 5taasi xubnoodba loo soo saaray oo lacagahooda baxsaday madaxweynaha muddadu ka dhamaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. ila xogogaal ah oo xilkas ah ayaa sidaasi u sheegay adduunka TV. 5taas kursi ayaa dhammaan ku soo idlaaday saadaashii aan ka bixinay shalay. intii daawatay warbixinteennii shalay ee doorashada aqalka sare ee koonfur galbeed waxaan saadaalinay inay soo laaban doonto Senator Samsam oo 4tii sane ee hore ku fadhisay kursigaas waana soo laabatay. Aadan Cabdinaasir waxa uu qaatay kursigii uu 4tii sane ee hore ku fadhiyay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. waxaa kaloo soo baxday Ayaan Aadan Cabdullaahi oo qaadatay kursigii Senator Ilyas Cali Xasan. Dr. Xuseen Maxamed Daahir agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee koonfur galbeed ayaa isna qaatay kursigii ay 4tii sane ee hore ku fadhisay Senator Timiro gabadhii ugu da'da yareed aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya halka Maxamuud Maxamed Garabey uu isna qaatay kursigii uu ku fadhin jiray Cabdullaahi Cabdi Garoon. 5taas xubnood ayaa dhammaan u soo baxay sidii aan ku saadaalina warbixinteennii shalay. dhammaan xubnahan oo la sii ogaa inay soo baxayaan waxaa shirka ku ah Farmaajo iyo lafta gareen. haddaba sida ay shirkada ugu noqdeen ayaan ku dul istaagaynaa warbixintan. lafta gareen oo ka mid ah xukuumaddii Xasan Cali Kheyre waxa uu Farmaajo u xoogay madaxtinimada koonfur galbeed waxaana hor taala 2 arrimood. mid waa inuu gudaa abaalkii loo galay midna waa inuu badbaadsadaa kursigiisa. sida qura ee lafta gareen ku sii joogi kara xafiiska waa inuu Farmaajo soo laabto ama inuu dhiso qof kale oo uu ku badbaadi karo haddii uu Farmaajo socon waayo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wax badan kama yaqaanaan dadka reer koonfur galbeed. xubno xoogaala waxay sheegeen inuu lafta gareen ka dalbaday inay isaga aaminaan maadaama uu aad u kala yaqaano dadka reer koonfur galbeed. waxaa la sheegay in dhowr qof ay Farmaajo iyo kooxdiisu ka soo saareen liis hore oo loo diray kuwaas oo lagu arkay gacmaha siyaasiyiin kale. lafta gareen wuxuu marka koowaad u shaqaynayaa naftiisa oo ah inuu helo xildhibaano uu jihayn karo badbaadana u noqon kara. marka labaadna wuxuu dhisayaa Farmaajo oo isagu baxsanaya dhaqaalaha kuraastaas. habka xulistu waxay ku socotaa aqoonta uu dadka xildhibaanada laga dhigayo u leeyahay lafta gareen halka ay Farmaajo iyo kooxdiisuna qaabilsan yihiin dabagalka qofka uu keeno inta aan la shaacin liiska iyo bixinta dhaqaalaha lagu dhisayo qofkaas. Soomaaliya qofka ku xoog badiya kuraasta reer waqooyiga kuwa reer koonfur galbeed iyo kuwa beesha shanaad ayay u badan tahay inuu dalka madaxweyne ka noqdo. 5 xubnood ee maanta ka soo baxday magaalada Baydhabo ee ku biirtay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxba kuma lahan mucaaradku. in lafta gareen lagu kalsoonaan karo oo dadkan uu Farmaajo uun u hayo oo aanay jirin gacan kale oo qarsoodi ah waa dood kale. laakiin xogta filla Soomaaliya iyo midda Baydhabo taala ama xitaa dhinaca mucaaradka waa inuu Farmaajo leeyahay dhammaan xubnaha maanta soo baxay. doorashada 2021 waxay hadda maraysaa Farmaajo oo 5 dhibcood haysta, Xasan Sheekh oo 2 haysta, iyo Dan iyo Kheyre oo min hal haysta. dadkan kuraasta soo qaatay waa isbedeli karaan maadaama codeynta doorashadu tahay mid qarsoodi ah. laakiin sida aan wax ku qiimeynayno waa sida hadda loo yaqaano ama loo soo saaray. maxay kula tahay?